والله موقعك سعد يوليتي موقعك فورهم كينغ كل شيء ده موجود حتى صبرتني وانا جد وسطي تطلع مش غير بعدين لقاح مركان ميل بدك فتلا بوحي ميل بروش تاب بوحي عين ماي كريم وحوي النفاح ما ما لا مرتاحة دواتي dagaaladii dib u xoreynta dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland oo muddo dheer soo jiitamayay waxay aakhirkii noqdeen dagaalo weeqa awoodii ciidan ee taliskii Maxamed Siyaad Barre ciidamadii halgankii hubaysnaay ee SNM oo muddo dheer ka dagaalamayay duuleedka magaalooyinka waaweyn ee caasimadu ay ka mid tahay waxay 72kii iyo 13kii bishii May ee 1988kii ay soo galeen gudaha magaalada Hargeysa iyo Burco oo waqtigaasi ay ku sugnayeen sanad military oo aad u tiro badan oo isugu jira sanadaha dagaalka ee cirka iyo dhulkaba loo adeegsado iyo sidoo kale ciidamo tiro badan oo ka mid ahaa ciidamadii rajiimkii Maxamed Siyaad Barre oo ahaa kuwii ugu talagalay xilligaasi in ay fuliyaan ama weerarta xasuuqa gumaadka iyo baabinta ummadda reer Soomaaliland halgamayaashii SNM markii ay gudaha u soo galeen magaalada Hargeysa waxay ciidamadii cadawga ku abuureen jahawareer dagaal oo kaliiftay in cadawgu uu noqdo mid ku asqooba xeeladii dagaal ee xilligaasi ka bilaabantay gudaha Hargeysa iyo Burco oo kalifay in ciidamadii cadawgu ay duqeyn cir iyo dhul ah ku baabiyaan xaafadaha ay ku nool yihiin shacabka aan waxba galabsan taasi oo dad badan ay ku dhinteen kadib markii muddo badan dagaalku socday cadawguna soo galay magaalada waxaa kalifay in mudaajiid aan isticmaalno waxay ahayd cadawgii sidoo kale waxaa ciidamadii cadawgu ay hubkii ay gacanta ku hayeen u adeegsadeen inay ku baabiyaan hantidii kala duwanayd ee shacabkii ku noolaa magaalooyinka Hargeysa iyo Burco waxaana diyaaradaha dagaalka ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay magaalada Hargeysa ka dhigeen meel gabi ahaanba laga guuray oo gabaahira
يدو أرنتا سينا كلفتي إن شعب كي كنولا هرغيسا إيا برعا وحي أدلان دولين حريه غحونتيغ إيا كويا لي ودن كاسي إي توبيا أو أي كنولايين تان إيا إنتي دالك ديبلو حرين إيا نولاشي أدكايد إيا دروفتي حلي غاسي وحي أهيد مدلبهان أدكايد أو كو أدكايد نولاشا بلشادة ريك سومالي لان وحانا إنوغا ورميسا مد كميدا هو يو ينكي حلي غاسي كو سوغنايد حريدا غحونتيغ إيا دول عاد أد بيدا وحوديميسا قف شقيسن شري وراحيسن شري مركو وعن بريء وتقدور أد بيدا وحوديميسا مركان نورشي ده هوري نكون دولان شرني يدا نورشي مكيسكم مدمع وحوين دو لحي قف شقيستي أو نولل ونكسن كسان نورا مركو دير لقل ما بريء نسقان وين يدباته وين وعيا ده حيسته وحن دريم إياه dadku markii hore aan gacanta ku hayay dad wax aan baray oo tacliin bartay oo baxayay oo nadaam leh oo fiican bay ahaayeen intii aanu dibadda u soo baxnay dadkii waxay noqdeen reemka isku midna waxaan dow dhaxay qof shaqaystay oo nolol wanaagsan ku soo noolaa markuu deere la kulmo bariyo nusqaan weyn iyo dhibaato weyn waa ayaa dhaysata waxaan dareemayaa dadku markii hore aan gacanta ku hayay dad wax aan baray oo tacliin bartay oo baxayay oo nadaam leh oo fiican bay ahaayeen intii aanu dibadda u soo baxnay dadkii waxay noqdeen wax qaarkood dowr ku dhaqaaqeen markii hore noloshina aad u daciiftay sharafti aad u daciiftay quruxdoodii aad u daciiftay waxbarashadoodii aanay jirin wax ciidanka kolkii dambe ku biireen waday dhibaatooyin badan ayaa korintoodii dambe 3 sanood iga qabsatay hoylaan hulaan waxyaabo badan ayaa 3 sanood dhibaato xog leh iga soo qabsatay deewreen hayntoodii si kastaba ha ahaatee dagaalkii ka socday Hargeysa iyo Burco waxa uu aakhirkii noqday mid ay ku guuldareystaan ciidamadii calooshooda u shaqeystayaasha ahaa ee daacadda u ahaa dawladdii kaliye taliye Maxamed Siyaad Barre waxaana 1919kii lagaga dhawaaqay magaalada Burco madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland dhibaatooyinkii iyo duruufihii soo gaaray magaalooyinka waaweyn waxay ahayd mid gabi ahaanba qof kasta oo xilligaasi garanayay uu la yaabay sida cadaawada leh ee loo burburiyay dhismayaashii iyo hantidii ummadda biyaha ka dhisan magaalada Hargeysa sida idin muuqata waxay noqdeen kuwo burburay oo ay ka maqan yihiin jiingadii albaabadii iyo hantidii kale ee dhex taalay isla waqtigii lagu guuleystay madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland ee lagaga dhawaaqay magaalada Burco waxa shacabkii Soomaaliland ay bilaabeen inay degdeg ugu soo noqdaan dalkoodii hooyo. Waxaan arkaysan in gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ay ka soo daad gureynayaan xiriirka qoxoontiga qoysaskii ugu horeeyay ee go'aansaday in ay dalkoodii iyo guryahoodii dib ugu noqdaan arrimo hore u ahaayeen xaalku imi kasid yahay waa mid aad u xoog badan oo ma garanaysa 3 sanood aan meesha joognay aad tiiraanyo u leh aad buu tiiraanyo u leeyahay ama xusuus aan yaani aad buu uga xun yahay hale qoyskan aad arkaysaan waxa uu ku soo noqday amaba uu soo gaaray magaalada Hargeysa iyo gurigii uu ku noolaa ee hantidiisa ahaa waxaanu la kulmay arrin fajac iyo yaab ku abuurtay kadib markay arkeen in dhammaanba gurigoodii uu noqday mid burbursan oo kala siman guryaha kale ee shacabka Soomaaliland ee ku yaalay magaalada Hargeysa isla waqtigaasiba shacabka Soomaaliland waxay bilaabeen inay dib u dhis ku sameeyaan intii awooddooda ah dhismayaashoodii iyo hoygoodii waxay ku xidheen balaadhimiina maalintii miina maalintii fujinayay miinay ku xireen
انجنير رشيد وحا او كاميدا ها دادك اقوية هانكا اي حليقا سي كسوغنا مغالا دا هرغيسا اي اسلامركا سينا تلمامي كاريك اسلامركا سينا تلمامي كارا سيدي اي حالد واحيد حليقا سي بسم الله الرحمن الرحيم والله موغالكا سياد ايو ليتي موغالو حوها فورحون كينغات كوري كينغات يبوشرين حتى سبدي waalaga goostay oo inta dab lagu shiday baa galay laga baxay marka meel uu dad gaafada buuxday meel uu barash baa buuxay lacan lama hay kareen waxa weyn lafahaaga ma meel aad martaxata dhibaatay ahay hudheelada waxa la iska masaxay joornaaladii muxuu ahaa dokumentkii dawladda ayaa uu ahaa muxuu ahaa fars hudheelada meelaha dad gaafada ku yaala deel dadku jiray marka runta wax la xusi karo waxa sidoo ahayn runtii wuxuu ahaa aad iyo aad wax looga maro adlaaco oo aad looga murugo ayuu arrinkaasi ahaa I'm gonna go.